بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحابتنا كحرن كنارك إنها الشعبك وسلامتي دمانتين. ما أنتوا لحدي بشي لحد لبضكم يكوي لبعتنك برامج كان إنها الشعبك دسك كحرن ما يأذ نسه ويدين محاد وقرا ويدين دور الشدك العلي سومالان وحرب أنا وحير خير هذا حساب ترنتي مركوري يقوم مجرين لكن ما دام دتك وحر أد أنت الناس ويدين وحرب أنا وحير أو كبر أنك إلى هذا إيه أنتوا إلى هاي إن شاء الله ابن الكريم أنت كذب مركوري سومالي الآن وحكنا على الدور الشو قف يقطع وسن بتكليه كل عضي وأهم برينا يعني. أنا أخوها الله يا مجعة إنها شعبك. دسك مرك وحي أدريني وحي تعي قبل هذا السنة يسول دور الشلة وحي كسب حي. مرك وحي إجينا وحير. وحي إجينا مرك هو سومالان ما مرك سومالان دم وجرته إنه عالم كتوسو. دتك ديجان ديجان هذا كسو جيدا سول هي السنة هي عين. إن إدت كاس يهين ماينورتي أو دت رير يهين إن يقام نوع عاس عالم كأوتوسان معناها أركتيدو سيد هذا الدور الشظا كد على ترى دتك عدي اللي يروح هذا دجان دس أنت هسوقف بقى عدي سيد هذا مينس أنت هسوقف هذا دجان بأي قول جيدان لكن سيد أي قول دجان ما هن واحد نغرسا إن موجين إن دتك دجان نذن دجان ay diidan yihiin nidaamka Soomaaliland inuu ka howlgalo deegaanada soo yeesana ay ahayn bay muujiyeen iyaga muujiyeen laakiin waxa laga yaaba iyaga dal kale oo gaaban oo waqti gaaban leh inay eegeen boosishinadaas inay dadka ku soo baxaan oo dadka deegaanka u dhashay inay isku soo bixin in la eego baa dhici karta in caalamka loo tusiyo dadka inay dad yar yihiin codkoodii iyo dadka inta ka socdayse inta tahayna inaysa u arkeenna oo isu tusay la way dhici kartaa laakiin ma ahan natiijada waxa noqonaysa waa la ogyahay dadka deegaanada degan tiradooda inta ay la yihiin marka siyaasadda Soomaaliland marka wax u fiicnayd deegaanadan hadii ay ka socodeeyaan tira inta la eeg inay qaab kale والدبالان وبرشل عالم كأوتوسان بقف عنان لهيد مركا دتك الدنيني مركا إني يسيف عن أوجادان برامش كأسقعة واحد موجيان دتك عز بقول كيبا شن يسديت بقول كيبا سقاشم إني سن قذين بموجيان نتيجة كسب حد ماشي ولا نتوصي ساعة دتك دي قال هذا أول شيء إني سن قذينين أوكي تاوى مد جود مد الله بعد iyaga maxaa dar u ah dadka deegaanadan degan dantooda maxay ahayd dantooda laba umri mid ahayd inaysan noqonin meesha kama tagay waxna kama taray inaysan noqonino inay baxa faraha ka qaadaan oo la codeynin oo maamulka iyaga u baahan dadkan oo hadhowda ama isxambaar ku geeyaan ama si kale ha loogu soo qoro dadka ee mar walba inta daneynaysa siyaasadda mar walba kamid bay noqon lahayd waa loo qori lahaa oo hadii laga saaro maamulka Soomaaliland deegaanadan dadka ku abtirsada hadii ay ka muuqanin xukuumadda dhameystiran maaha marka waxay ahayd inay iska aamusaan oo aysan codeynin gubanimay u ahaan lahayd hadii wixii faraha la qaleen oo farfareeyeen inay majority-koodii awooddooda muujiyaan si ay u noqdaan dad wax bedeli karana qodob kale u ah labadaas qodob waxaan ahayn dantooda kuma aysan jirin hadda sida yeeleen si qurux badan ma ahayn waxaan arkay deegaanada qaar ka mid ah oo u dacwoonay xildhibaankoodii oo waayay codkii ay u codeeyeen waxa qurux badan lahayd markii hore inaad haddaad la rabteen xildhibaankiin inuu soo baxo inaad si hagarla ugu soo baxdaan oo ugu codeysaan bay ahayd reer dhan oo qaran ah oo meel degan oo degmo iyo tuulooyin leh
ee kuni dhowr boqol qof aan ka codeynay codkeenina waa naga musuqmaasuq baan looga sameeyay inaa shaashada la soo istaagtaan waxa ay mid ceeba waa aragtida indhaha shacabka yarka xildhibaanka ee lafta uu yahay tan uu ka sii yahay keliya hadday codayn lahayd ay si gobonimo ugu soo bixi lahaayeen wuxuu heli lahaa 3,000 iyo wax ka badan marka adinku qaran dhan ah oo qabiilo dhan ah inaad isu soo tubtaan oo tiraahdaan xildhibaankeena iyadoo la wada ogyahay tirada codka ee aad ugu codayseen tirada codka aad ugu codayseen iyadoo la ogyahay inaad dana shaashada soo istaagtaan soo sumcad darro ilmaha iyo ceeb inaad adiga toosh isku sii ifiseen haa saas weye waa sidaas weye marka barnaamijkaygii maantay ku aadanaa doorashada Soomaaliland ee khaasatan goboladan oo aada loo hadalhayo caynaba miyaa ka dad badan ascaanood iyo inta ku xeeran ee dadku waa wada ogyahay caynaba qaybna waa dunsan tahay oo maba dhisna oo caynaba markii hore waxa ahayd magaalo xisaabsan lascaanood oo dadka ku abtirsada reer lascaanood ama reer caynaba reer buuhoodle ay degan yihiin bay asalkii hore ahayd markii dambena waa la wada deganaa markii dagaaladii ay dhacayna qaybtii xaggan sool iyo cayn ay ku abtirsanaysay dhankii ay deganaayeen o dhan caynaba waa dunsan tahay oo ciidamo degan ilaa hadeer guryaha ku yaalo dhan waa guryo tirsami karaa waxaa ka tira badan dadka degan yagoori caynaba dadka degan waxaa ka tira badan maanta marka haddii la isu tiriyo dadka yagoori laakiin waxay muujinaysaa ama codadkii dadkan ay lahaayeen baa meesha la geeyey ama dad meel kale deganaa baa lasoo raray oo meesha ka codeeyey almuhiim dadkaasi waa dad Soomaalinimada daacad ay ka tahay oo jecel in ay ka miro dhaliyaan marka dadaalkooda ama dad ha keensadaan ama kuwo kale ha soo xadaanay waa ka miro dhaliyeen waa ku guuleysteen laakiin markaan isweydiinayno tira ahaan de yagoori baa ka tira badan caynaba dadka degan xilligan maanta aan joogno marka dadka ku xiran kanaalka indhaha shacabka iyo inta uu gaarayo warbixintan aan ka duubay maantay doorashada Soomaaliland oo aad idinkii soo weydiiseen waxaan rabaa inaan intaa ku ekeeyo aad baan idin salaamay dhammaantiin waxaan jeclahay in asxaabtiina aada la wadaagtaan oo aada gaarsiisaan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh